بسم الله الرحمن الرحيم marka ugu horeeyso aad iyo aad aan ugu mahadinaynaa martida ka soo qayb gashay kulankan aadka muhiimka u ah oo ujeedadiisu ay tahay in dadka naafada ah ee Soomaaliyeed iyo ururadoodaba ee ku soo dhaweeyaan muujiyaan dareenkooda la xiriiro sharciga ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed oo runtii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyeed usbuucii la soo dhaafay maray arintaas ayay tahay ii sheeg ujeedada aan iskugu imaanay halkan waxa jooga dhammaan ururada dadka naafada ah ururada civil society-ga ah waxgaradka waxaana runtii rabnaa inaan codkeena kor ugu qaadno inaan si mugle u soo dhaweyno haddii aan nahay dalada Sweden iyo saaxiibadeedba dareenka wanaagsan oo runtii aan u qaadnay ama rajada wanaagsan oo runtii aan u qabno in golaha shacabka Soomaaliyeed golaha shacabka khaasatan golaweynaha baarlamaanka inay mariyeen hiddi-sharciyeedka xuquuqda ilaalinta dadka naafada ah sharcigaas runtii Sweden muddo dheer ay daba taagneed waxaana hadafku ahaa in Soomaaliya lagu riixo inay yeelato sharci ilaaliyo hormariyo xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed ee naafada ah runtii aad iyo aad markaa arintaas u soo dhaweynaynaa in golaha shacabka uu meel mariyay ujeedada marka aan isleenahay waa u baahanahay in la gaaro waxa waaye in dadka loo sheego aan weliba khaasatan golaha senatka muhiimadda uu leeyahay sharcigan inaan si hordhacan ugu sheegno runtii sharcigan waa sharci ilaalinaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee naafada ah waa sharci ka hortagaya takoor inuu ku dhaco waa sharci fursad u siinayo inay la sinaadaan muwaadiniinta kale xagga fursadaha sidoo kale sharcigan wuxuu fursad noo siinayaa haddii aan nahay dadka naafada ah ee Soomaaliyeed inaan qayb ka noqono golayaasha dowladda oo go'aanka lagu gaarayo haddii noqdo sharci dejinta iyo fulinta iyo garsoorka intaba heer walba uu yahay ama heer federaal ama heer dowlad goboleed sharciga wuxuu sameynayaa qoondo fursad u sii doonto inay dadka naafada helaan political representation ama matalaad siyaasadeed ay ku yeeshaan golayaasha waddanka taasoo marka horseedi doonto in miisaska agtooda lagu difaaco dadka naafada xuquuqdooda iyo sida loo hormari lahaa intaba arintaas marka waa arrin runtii mudan inaan runtii golaha shacabka aan uga mahadcelino khaasatan golaha gudiga u qaabilsan golaha xuquuqda aadanaha oo runtii juhdi weyn iyo waqti weyn geliyay inay golaha horgeeyaan kuna dhiirigeliyaan inay meel mariyaan weliba sidii dadka naafada ah ee Soomaaliyeed ay rabeen in sharcigaas u qornaado ayadoo aan runtii la tashigii nala galeen uu runtii ka dhex muuqdo heshiiska sharciga la ansixiyay intaba marka aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa golaha shacabka golaha sanadkana waxaan maanta ugu baaqaynaa marka uu soo gaaro biilkan inay runtii waajibkooda ka gutaan in sida ugu degdegsiinida badan ama ugu fudud fursad noogu siiyaan in Soomaaliya aan aragno iyadoo golaha sanadkana uu meel mariyo sharcigan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalkana uu ansixiyo arintaas insha Allah ta'ala aan baaq ugu direynaa waxaan rajaynayaa marka in kalfadhigan uu ku dhamaado sharcigan kadibna aan aragno muwaadiniinta Soomaaliyeed oo lamid ah dadka kale muwaadiniinta kale xagga sharci iyo xagga adeeg iyo xagga fursado intaba marka maanta waa maalin arintii aad muhiim u ah in aan codkii naafada Soomaaliyeed aan isku meel keenno arintaasna aan runtii soo dhaweyno
باقاس مهم كان أدرنا قناة سنتك هذه هذا ما سنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وراركا وربحنا ذا ورئيسي ذا يوفلن قيمتا كاب سومالي تيفي وحد كلاسة عنكرتا برهي النبول شدع فيسبوك تويتر إنستغرام تيك تاك يوتيوب أما كسو بير برتينا تليجرام اي كاب سومالي تيفي هذه هذا هيسو تلو أما تسالي أما دوني سوين أن رو ذاكتو عرقتي ذا وحاد نوغو سو ديري كرتا واتساب لنبر كشاشة دكاغا مقضى أما إيميل كا info@cabtv.com سيدو كله سيفضو بوقو كدبنا حكومو وابسيت كينا www.cabtv.com سيادو غلا سعطو واربحينا ذا سومالي يو إنجليش لبضو با كاب تيفي وكابها برشدينا